soo jeeda oo riyooda aan fahmin markaas diyaaradii oo bad ku dhexdhacday iyo maay aan ku riyooda maana jeeda aan taas ay aragtay ninkii ku riyooda kabar diyaaradda inay la dhacday kaliisana badbaaday walaa soo wajiga la soo baxay dunida soo wajiga la cusub la imaaday oo taalo loo soo laabta aabo anoo cad oo murqaani oo timo jilicsan aa dadka waxaa dhaha wliicaataa cidii aaminays male magacay bulshada ku bixiyeen muxuu noqon karaa marka nafsinta aqdamo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu markaasuu buuxiye shaashaadiyaad cabdullaahi kashka wakiil maxamed shey labo nuuc aad iyo aad igu weyn oo aan jeclahay caawa waqti weliba aad iyo aad oo hadday afartii habeenimaa ay soo waday alboorkay keeneen insha allah fiidiga waxaa waaye istanbul to ethiopia intaasuu ku ekaan doonaa wixii ka dambeeya halkaasaan ka boodboodin doonaa safarkayga insha allah halkaasaan kasii wadan doonaa muqdisho waqtiga rasmiga aan ka dhigi doona waa idinsoo ogeysiin doonaa walaakshi maxay leedahay shalaa baqaar waxaan ku leenahay sufur salaama waxaa taa nin aad iyo aad qalbisaasha ah anigana waxaan ku leeyahay braada nabad ku tag insha allah waxaa waxaa rajo doonaa ethiopian hadda waa ka heshee sabaha ugu lalaabanaysad waa fahmi karaaye marka waaethiopia kuma laaban oyi trasleka waa ku nasraku yahay maamu joogwalaalkiiska weynaajoowalaalkisaaxib hadalka kuma dheeraanay hurda idin heeso love you so much istanbul nagu salaama laakiin loo beri kadib
safarkii dheeraa yani xala soo galay hawaye Istanbul aan ka soo baxay aan ku soo degay Addis Ababa Ethiopia degan baad aragtay naabi Ethiopia waan calaamada Addis waa kana taalo caadi taalo ku filaadana taale adoon dad ku sheegay isku fahmayaan in Addis la wallahi bila insha Allah hawaye halkaan waxa ku nasan doonaa maalmo qura degan ay ku dhageyeen ee Muqdisho asaga la soo wuxo نكان اللي ما هيجا ما يرتشو بيانا وادي يا دوق اللي بناه سنة كلي لاب ها عادي تح هست هست يدا هست هست which one هست سلطان زرار عادي جو إني كارك ديرتاي أمنا أني كارك ديرناي نا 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 Adigo hiligar kadertay Daraja latila lawaye malagi katilai fadi akira abdola lawaye dileya adale dileya way adi somalia ta wala adiga yeah somalia ta but I can't speak somali wa baranaysa wa baranaysa yeah somalia baranaysa sifiha sifiha somalia wa duganaysa yeah inshallah aniga sifiha somalia wa duganaysa wa taqana I will learn